marka waxaa qaadanaynaa naaf ayaan ku jirnaa, cashirka naaf. Naaf waxay leedahay qaybta qofka markuu shaqo doon yahay uu iska rajista gareeyo, isla markaana uu geliyo CV-giisa iyo sugnaadkiisa uu geliyo. So waxaan aan tagaynaa arbeidsplus.no, halkaas click si ayaan taabo. Waxaad tagaysaa meesha geeska ah oo log in ay ku qoran tahay, maya log in geeska midig kor, midig kor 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 aad, ha log in. Yes. Laba waxay noo soo baxday labo doorasho oo ah yaay a arbeid sokera, yaay a arbeid jiber. Arbeid sokera waxaa lahaa qofka shaqa doonka ah, arbeid jiberna waxaa lahaa qofka shaqa bixiyaha. Hadda anaga waxaan ahaa shaqa doon, waxaan dooranaynaa yaay a arbeid sokera. Meeshaan marka imaato waxaa laga rabaa inaad gelisid dhalashadaada. Hadhow ana hadhow xiraya marka edit gareynaya, aan ka jaraya qaybta muuqaalka ee soo geli doonta. Laakiin hadda waxaad gelinaysaa kuda birikahaada, dhalashadaada gasho, 11-kaad nambar gasho. Moobeel ma isticmaashaa mise? Yes, moobeelkaada markiisa. Yeah. Mar walba waa muhiim markaad soo gelaysaan inaad isticmaashaan bank ID. Bank ID waa wax cashirka ugu horreyn soo qaadanay, meel kasta asaa kuu furay, waa furay aad ku geli lahayd waxyaalaha online-ka oo dhan. So moobeelka taama, moobeelka lagu ku soo diray dabcan. Ha, okay. Yes, hadda waa soo galnay. Waxaan ku jirnaa qaybtii naaf shaqada laga buuxsanayo ayaan ku jirnaa. Waxyaala badan haddii noo soo baxeen ishliik, brukadu, naaf, CV, ablisningana. Sidan ayaad u buuxinaysaa marka aad soo gashid naaf oo aad rabtid inaad buuxsato warqadaha codsiga ah ee shaqa doonimada. Va bruker naaf CV n din ile til. Maxaa loo isticmaalaa waxyaalahan dhan? Marka waxaan ugula sharaxayaa waxa aad samayn lahayn step ilaa step, dhinac kasta waxaan samayn lahayn ayaa noogula sharaxaya. Number one ayaa noogala bilaabay naaf vaileedna kanyore et sök som automatisk finner CV a CVn som best matching en led stilling eller en job masse. Naaf marka ay gudaha soo galaan shirkadda ama dadka shaqooyinkaasi arbeids taakarka la dhaho ama shaqada arbeids jifra qaadanayo, qolada arbeids jifrasha oo shaqa maxay shaqaalaha qaadanaya, waxay fiirinayaan wax alaala wixii halkan aad geliso ayay fiirinayaan. Waxaa la fiirinayaa soognaadka aad gelisay, CV-ga aad gelisay, u qoray, waxoo dhan la fiirinayaa. So marka hadda intaas waa macluumaad kor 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 bax waxay kor. Waxaan rabnaa meesha kore inaan gaarno, kor inaan aadno, kor aad. Yes, meeshii markii hore aan ka tagnaa kusoo noqon waay. Waxaan rabnaa inaan dhahno sog etter din nest job, shaqo markaad dooranayso. Laakiin hadda shaqada inaan raadsano waxaa ka horeyso in aan iska register gareyno oo aan foomki buuxino si qofka hadhow markaan shaqo doono CV-geena uu helo codsigeena uu arko qofka. Waxaad tegaysaa marka min siida. Okay, go till tian stede. Tian stede. Yeah. Assalamu alaykum. Labadi masjid oo aan. Okay, maxa iyo waxay kor aad marka socod kor aad. Codka iska xirnaan 10 aanu duubmay. Okay, meeshaan marka imaatid ayaa muhiim ah. Del of CV waa inaad CV-gaada qortaa. Anaga hadda CV-geena inaan del gareyno ma rabno, laakiin haddii del ay noqoto ama deling ay noqoto waa marka aad u diraysid kamuunayaasha, dadka shaqa doonayaasha ah. Laakiin intaas aan samaynin, waxaa u baahanahay inaan buuxino CV-geena. CV-geena aad buuxiso maxaa lagaa rabaa? Ko pashunlia, pashunlia ku dhufo meesha ku qoranta, pashunlia, pashunlia waxaa soo baxay. Magacaadii, telefoonkaadii, already waxbaad register garayso ku diyaarsan aa ku soo baxay. Okay, waa u baahana intaas. Markasta oo aad rabtid inaad registration samaysid ama aad CV-gaada naafka diwaan gelisid si shaqa doon aad u noqotid, waxaa u baahan tahay ina macluumaadkaada hore aad buuxiso. Waxaa ku xigo marka aa yob onsker, hadii yob onsker ma qabanin, yob onsker markaad dhahdo marka inaad shaqada dalbanayso. Laakiin shaqada intaad dalbanin waa inaad marka hore CV-gaada dhamaystirtaa. Waxaan leenahay marka waxaad tagtaa utdanning, utdanningen meesha qaybta waxbarashada ku dhufahaa. Okay, qaybtan waxaan gelinaynaa maxaa waxbarasho aad haysataa. Lektil, lektil ku dhufo. Okay, waxaa kuu soo baxaayo
marka aad CV qoriso, CV-gaada waxa lahaa wuxuu cadeynayaa ama uu qeexaya waxa aad soo baratay, waxa aad u leedahay khibrad, iyo waxa aad maxay ahayday aad dalbanays shaqada noocaad dalbanays. Marka si aan waxbarashadaadi iyo wixii aad soo baratay aan u buuxino, valg meesha ku dhufo, valg. Yes, waxaa lagu leeyahay Grun School ma soo dhigatay, Folk Hoy School ma soo dhigatay, Vidragona School ma soo dhigatay, Fak School ma soo dhigatay, Hoyera Utaning ma leedahay. Grun School hada soo dhigatay, Grun School dooranaysaa. Folk Hoy School hada soo dhigatay waa waxbarashada qaybahan akadeemiyada gaarka loo leeyahay weeyaan. Vidragona School oo Irkis School waa dugsiga sare iyo waxbarashada qaybta farsamada, sida tusaale kale hadaad qaadatay Bano Ungdom, hadii aad qaadatay Irkis Faakile wax ku saabsan hadaad qaadatay. Marka Grun Schoolka ma dhamaysay? تمام. هذا انت كجرتا دكس سارة كتيرة. فيدر جونا خاله فيدر جونا سكول يا فيدر جونا كجرتا. اوكي جراد يوتانينجز ارتنين الكاس وحكو قرتا اكسامبل الاتريسك فاق ما قاعدة نيسا فور اكسامبل محاسي قاعدة نيسا مركا فيدر جونا هذا ميست ألسفك. يا حلس فاق اربيت تقور نيسا هلكا حشت ويني يا هوس او دقيسا هلس فاك اربيت سكول ستوديو استياد ان سكولكا انت كاريغتا تصالو كال سكولكا ديغتا مغيعيس بسكريف يو تانينغن اكسامبل استوديو رتنينغ الرفاق جوهار فورتي بير داي اي وحير دات كبحيسد وحا باراتو كالي هاد فاق أربيت وحقاطي قيبتان هلس أربيت فيو ديري هلس أربيت وحيالا إير هل إلا بو وحاسي وحاسان قبانا فور إكسامبل فورو يلبسون أم سرق تيل ألد فولك ألد ألدرس فولك أم سرق تكو شقيسا أم سرق شو أوكي محا يوتانين ياي تار نو هاد أيان خادنا آيا ياي تار نو دلبوكا يوتانين ياي تار نو ماشي اكو قرنت هاي يو تانين ياي تار نو هذا ايان كجرا يا صح. سو انتو سالو كالو حد تقلي نيسا موان كور ما بلوضي أغسطس سلسطة يا اوكي سنة كي أغلق لاتني سبحة الگا مركو حكو صوغ شي وحي ارجس كريست وحال غاربا وح كستي انو لو شادي اتصوغ قبطي wax barasho ku saabsan kuush ku saabsan waxa dhan halkan ku soo galayaan. Soo hadii aad sii badinaysid waxbarashada hore aad wadanka uga soo qaadato kalada ku daraysid marka la taabo dugsigaada hoose ama dugsigaada dhexe oo kalada ku soo qaadatay wadankii aad soo baratay ku qoran tahay health fag ama sick player wixii ku qoran leg til fleraade wax badan saa u gelis ya wax kale hada soo qaato su'aalo kale inta waxbarasho aad xusuusid noloshaad aad soo qaato dhan aad gelin kartaa markasta waxaad aad badiso waa markasta CV-gaada u qurux badnaado lagu dhah waw wax badan ay soo bartay gabadhaan soo adiga wadanka aad wax ku soo barato kale aad gashanaysaa hadda laakiin tusaale baan dhahayna hadhow hadda adiga dhammaystiranaya waxaada kale صح. iska xir dib ma laha ma hal mar daafaa hadduu dhammaystiran wixii waxbarasho ku saabsan oo aad baratay dhan halkaasaad gelinaysaa waxaa ku xigo fag bref hadii fag bref aad qaadato imtixaanka markaa gasho kadib fag bref markaa halka ku dhufato way kuu soo bixi doontaa fag bref wuxuu ku qornaad ku qorisaa waxaa ku xigo arbeits for hall henta arbeits for hall yaa villegetil okay kliksi yaa villegetil hadaa dhaad henta hadaa dhaad wuxuu ka soo qaadayaa arbeits for hall macnaha wixii shaqooyin iyo waxaas arbeits oo aad qabato tusaaloo kale لقيت الأربيت فور هول وحين قلنا سهدي شقوين أتكسو شقي سأتاه أندر أرفاري أوكي لقيت ال إن تم حلقة ربع هدي أجران إن سكان فيري ملتار تيرنستي ستير فير فير إلر فوتبول ترينر هدي أجران وحيالة أو محي هذي إن ألي ذا هاي أرفارين كسابسن وحات سوق قبطي سيدا إنك ملتها كسوش قيس مالك كسوش قيس مجرتا ولا سوش قيس
سو waxaa قoreysa for example wixii maxay ahaayeen aad soo ايه قoreyso اسبيتال شقada شكوس يا waxaa ku قoreysa health arbeit then waxaa ku sii قoreysa qaybta hoose inaad faahfaahisid meeqaasana kasoo shaqeysa health arbeitskaas eller yoba do some sick player hada sick player han kusoo shaqeysay yelb player hada kusoo shaqeysay two or three or inta kusoo shaqeysa eight or أتغر. kor usoo marka aan fiirin laba kuu taalo hadda shaqo iyo waxaa kuu taalo iyo waxbarasho okay waxbarashada qaybta hore noogu jirta shaqadan halkaan inoo soo gashay hoos usoo mar kale maxaa kale noo xiga tusaale unbaan ka bixinayna qof walba saas samaysan kara fintili guushaninger okay waraaqada aad ka haysatid dowladda waxbarashada lagugu ogolaaday ama warqadihii waddankaada aad kala timid ha noqdaan ama vit mall ha ka heshi vidrigona ama green school hadaa haysid qaybtan offentil guushaning ayaad gelinaysaa شهادة معلم ها warqado lagu aqbalay ama ha noqdaan kuwa arfaarin ماشي okay waa ka soconina andre guushaning wax kale lagu aqbala ma jiraan may okay dagor vividra waxaad aadaysaa sbrok sbrok kliksi marka hadii kuwaas laakin aad haysatid waa buuxin kartaa dadka haysto inshaallah sbrok dhufo lagtil kore ka jirta okay lagtil sbrok okay vilken sbrok snakkar du valg sbrok okay morsmål somali dono yeah okay and muntili skriftili labadaba intee ka joogtaa nambaran ikki object ni bigina miyaa tahay got ma uga hadlaysaa veldi got miya somali sbrok veldi got ayaa ku tahay yukan veldi so veldi dono okay and skriftili somali say ku tahay veldi okay lagra سكحر لقيت الفليرة اوكي لو قضى هذا اتكو هذا شيء اي كو تفهمي ستا كو درس كرتا لو قضى نوشه كو درس هذا نوشك نوشك دور كور فالج وحا قرر قرر بين قناعات خلاص كدر وكا ها سخفت وكا وقفت يا اوكي نوشك ساكوتا هاي غط نايس بيجينا يا اوكي بيجينر اوكي سكريبت لي بيجينر لي غوت وات غوت لاغرا سكحر اوكي ده نوك ان waxaa ku darsan kartaa hadii isbrokida aad badsanayso luqado kala taqaano waxa ku xiga foricot foricot maysta أمي اوكي كوش ما يستا وح كوش ما قالته أمي وش هذا كيس صباح ها كوش بيفيس أكيست أمي أوكي صعب هو صعب حكو حيقة سمدرك سامن دراج أوكي سامن دراج وحال غاربة إنا تحوغا فافاهيسيد سامن دراج وحاقات قوبانيسيد أما شقادة على هذه الشقالة قوليبو maxay tahay kliksi lagtil waxa ku dhufataa horta samandra ku dhufa lagdata okay halkan waxaa lagaa rabaa inaad wax yar oo kooban aad iska bixisid waxaa lagu dhaha husk at du ikke husk at du ikke skal skrive sensitive of listeningen i seven og for example din helse religion eller politics omfatte en ha ku qorin wax ku saabsan waxyaalaha sensitiveka ah xamaasada dhaliyo sida inaad tiraahdo aniga waxaan ahay qof muslim inaad tiraahdo waxaan ahay aniga arbeitsbatiyan taageera xasa taageera inaad tiraahdo aniga xanuuna qaba waxyaalahaas lama ogolo sababtoo ah shaqada waxyaala ragl ayaa jira qofka markuu shaqada dalbanayo inuu sameeyo iska ilaaliyo so laakiin waxaa lagaa rabaa UN code of summering of din competence oo dina passion le eganska en wax yar oo ku saabsan waxaad ka soo qabanaysaa waxa aad
kombitaansigada ma aad jeceshahay, shaqooyinka inaad qabato aad jeceshahay, iyo wax yaroo ku saabsan waxa aad ku fiican tahay. Waxaad jeceshahay waxaa la dhahaa tusaalo kale caafimaadkaad jeceshahay. So waxaa leedahay tusaalo kale, waxaad leedahay yaay hariyo bed som sig player eller som yaay altid movare stor. Okay. Ege har Ege har jobbet som helse med arbeider eller helsefag arbeider i 2 år eller 1 år. Vi har ikke sjekket nisse skjegisa. Hadde jeg ikke så sjekket seg. Spes opp i helga så har jeg ikke rade. Har jeg ikke rade med noe og hva de det. Helse agelse fag arbeider. Eller kassar og råd. Ja, 1 år. Ok, punktum. Jokes jeg ikke kjenner seg. Og mitt mål og spesbah, mitt mål maana waxaa lagu dhahay maxay tahay ujeedka oo daamode va restuur oo fordi buntu ma ku taal halkaas. Mar kasta oo jokes aad gelisid waa inaad ku bilaawdaa xaraf weyn. Okay, mid mool ah moolkaada ama hadafkaada aad caafimaadka u baranayso muxuu yahay? Inaad caawisid va inaad dadka caawisid, soma mid mool oo yelbe ya punto. Okay, va aru gubo maxaa ku fiican tahay? Maxay tahay waxyaalaha tan shaqo aad qabatid waay, laakiin waxyaalaha aad eegan skaabka u leedahay maxaa ka mid ah? Tusaalo kale inaad tahay qof dhaqso wax barto, laarivili oo kale yaay a laarivili ler yaay a flingtil oo yore va va. So waxyar waxaad ku fiican tahay eegan skaabkaada, waxaa lahaa waxaa ku fiican tahay tusaalo kale waxaana qof dhaqso wax barto, waxaan ku fiicanahay inaan dadka caawiyo, waxaan ku fiicanahay sam arbeid inaan dadka la shaqeeyo, waxaan ku fiicanahay inaan self standing ahaado for your be alleana. So va aadad in eegan skaabada yaay a gubo eler yaay a gubo ele yaay a flink til. Okay, daare yaay a gu til å hjelpe folk eller hjelpe mennesker på mesjo ka bahisa marka da hjelpe så gelisi så bruker du jeg god til å hjelpe. Vi skulle jo også lære norsk, ikke sant? Til å hjelpe folk, ja. Ok. Hva får du da? Da så jeg lager det, Marka. For et sammendrag og oppsummering av sammenhengen og hvordan vi skal begynne. Ok, hadde hva han diarene, CV-ga hadde hva diarene. Hva er hva herren til CV-ga, qofka waxyaalihi shaqadiisa ahaa iyo waxbarashadiisi iyo hadii uu kuushash soo qaatay, hadii uu soo qaatay uu leeyahay foricon isbroga luqadi ah, warqado ama dokumentiya cadeynaya hadaa haysatid waxbarashadaada, iyo meesha ugu dambeysa upsummering ahayd inaad soo koobtid waxaad qabatid iyo waxaad jeceshahay. Mar walba ee aad shaqo dalbanaysa labada erey muhiim waa inaad xoogga saartid. Anigu waxaan jeclahay inaan ka shaqeeyo iyo waxaan ku fiicanahay. Va ayay flink til oo vaya elsker ele va a mit mol o yora dette fo. Labadaas markasta inaad geliso waa muhiim. Okay? En hadda CV-gan diyaarinay meesha u sareysana ge. Waxaan leenahay marka ya CV bu noo diyaarsan yahay. Mid kasta markaan kalig siinaad waxba inoogu jiro. Marka hore passion leh bisay waxay noogu jireen, hadda passion leh ku dhufo ya saday waxa kuma jira, hadda waxbarashada noogu jirta si arbeits for hall wax maan galini qasab ma aha inaad buuxisid wax kasta oo wixii aan qornay wixii ka dhiman. Hadda fag brief hadaa qaadat hadho halkaas fag brief waad buuxinay sanadkaad bilowday fag briefka iyo fag briefka aad qaadat shahaadada qaadat soo gelinaysa. Sax. So alt waad waa diyaarine. Markay ku diyaarsan tahay waxaan tagaynaa job unsker job unsker lagdeel haha. Halkan waxaan gelinaynaa shaqooyinka aad rabtid maxay tahay. Do you can lagatil falera job unsker kuwa badan ayaad gelin kartaa. Tusaalo kale helse fag arbeider helse fag arbeider markay kuu soo baxdo, dooro hadday kuu soo baxdo yaa daar. Okay,
waxaa kaloo gelisaa waxaa kaloo shaqo aad kaga shaqeyn karto maxaa waaye maya taas weli ma la gaarin. Dukan lega yu dukan lega flera lagu dhahay mid kale waa kusoo dari kartaa. Maxaa kaloo ku shaqeyn kartaa hadda haddii shaqo aad dalbanaysid samarka oo kale markaad dooratid heltid maarta mise deeltid heltid ma qaadan kartid samarka laakin waa qaadan kartaa sama heltid bo arbeidsfak yaa heltid qaado booda deeltidna ku darso begitu samarki yaa heltid ma qaadan karaa deeltid ma qaadan karaa daaktid ma qaadan kifeel ma qaadanaysaa shift ma qaadanaysaa كفيل. بلبرا يا بلبرا ايه كداغر هداي نقط وحاوا كل انا اسبوع هذا ويك اند شقيسيت سبتي احد باشلاكس انسيت تلسا اون سكرو فاست مارتا في كارياد مارتا اجن شيمنت مارتا بروجكت مارتا سو في كارياد الربالي احبرش ما دام اتوجر في كارياد اوكي نور كان دو بين اي ني يوبن كورما بلا بيسا ياي خارتره مونر اوبسي جلسه ناي هذا ما بلعب كرتا ياي كان بين نو ده لاغرا هوس ودادك مركا هوس ودادك سيف ده لاغرا ده اوكي اسكحر وكل هذا كري حاجه كلام تاكناي انتو نجي اوكي يب اون سكير كسيدو في مركا يب اون سكير هدي أعرف نو سي في ونو ديار سين لاست نت أعرف هديت لاست نت أعرف هديت نت سي في هدا أعرف هديت وكوسو دقة أسو بي دي اف لعل هدا أبهن طاي لكن هدا ما بهنين وحن لنا هاي ليدي ستيلينجر ليدي ستيلينجر ليدي ستيلينجر أوكي بلا شقوين أكدل بنكر تا كميت هاي مركا هالكان إنو نوصو صاري إهد بي أوكي سوك إتدين نست يوب أوكي hadda waxaan leenahay hoos u bax maxaan waxay inoo soo baxay marka laga soo tago soognaadka because weli warqadii kale maanan qoranin oo ahayd soognaad CV bisaan qornay ha waka wada in gobolada noo soo baxna raadinay halka hoosaad soco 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 waxaad doorataa gobolkaad inta ka dooro marka okay gobolkaada lagu sii kala qaad qaadayaa waxay ka kooban yahaan Avar Askvol Askoy Arlan ماشي كسي دقن دوا قرنسا اوكي اوسترينا ماشي مقالة كسي دقن تدورة من قبل كسي دقن اوكي جلوبال اوكي هوس وبحث امركا وحكا لما بهند شقادة ده امركا وكوسو طوري فيه شقوين وكوسو طوري قال كان ميدك وحكا اركيسا شقوين اما بدري فيه شقوين لغا هلو كسي لكن شقوين انت قليل وحاربنا انان عشر كون نقول ديرانا يا انان سي فيجي ina soognaadka qorno soognaadka inaan qornana waa inaan soo diyaarsano soognaadka markaa